انت تقوم قرار يسوق تساعك على كوالا كو يتون ساعة أنا بدي كسوك عي وإنا حاربي لاح لاح ديارنا يو صبي حران جيم قلاي قرار كأخرنا يو ها مركا كويلي مركا هدا عيقا تكتي إن هو قرار كوا إلا بدي سكرين شو دالك سوق هذا وكاي على شيء ورثي مركا ويس فرين عليه لا يحقر قبو أو كلا كانوا حان سمين كرنا ملعنة هذا إسربان إلهي أسكو عليو حكتن حكتن إيوحس وحبين ما هناك نبع القروع والقوة واي حكتن يرو ناق من كذا حك حكت وحبين ما علاش محكود عنو جيس يكود ما بدو حك حكتن إيوحس إيو إسك عادي إسك نورمال لايف and so the other day al waxaan idin wadaa horto war naxdin leh waxaad ogeedeen in aan idin soo gudbinayo muqaal ku saabsanaa Mrs. Unsi iyo Haaji Gedi Cabdi Fatax oo maalmahan dambe sheekada hangina oo waliba isku soo araruurineenay oo waliba baraha bulshada iyo waliba dadka ayada u dhow iyo adiga aan dhigi karo me qaybaha kale gidisan ee waliba Soomaalida ay u soo ku soo gudbinayso xogaha ee qaar kood isleeyahay waxba laga qaadan kara waliba kan si tixraacno ee qarqood runo qonaayay inaad isugu gudbinaynay mid ka daran ayaa hadda soo baxday horta kullay waxaan u maleeyaa kuwiin qaar in aad maqasheen xogaha hoose ee sheegayo in Mrs. Unsi iyo Cabdi Fatax furitaankooda Cabdi Fatax qoyskiisa ay aad ugu dhiirinayaan ay ku mayl adeega inuu leeyihiin Cabdi Fatax gabadha maanta dishay baritana waa in xalaga yaabaaba ay dilkan hadda maanta ay gaarsiis mid ka weyn inay gaarsiisay gabadhu waa in uu furaa camal inay leeyihiin kullay xogahaasi oo hadda sheegayo in Cabdi Fatax gabi ahaanbo ay kala tageen Mrs. Unsi ayaan hadda idinla wadaagay horto kuwin mustalifa oo ah yani gabar maanta la isdhihi karo caan ah baraha bulshada ku jirto oo weliba naga og annaga xogaha qaar aana ogeyn naga og ayaa kullay hadda iyadoo lif ku jirto waxaa la weydiiyey su-aal waxa loo qoray ah Mrs. Unsi ka waran bal xaalkeeda waa sidee way isfureen baa la dhahay waxay noocaas oo kale ah horto kale Mrs. Unsi hadda dadka qaar waxay leeyihiin way kala tageen gabadhii Cabdi Fatax sidoo kale waa la furay waxaan rabaa markii inaan ka tixraacno hadalka Queen Mustalifa oo ay leedahay waa la furay gabadha ee waxa weeye Mrs. Unsi waxaan rabaa inaan ka tixraacno hal cadeymo oo haddeerta markaan soo ogaaday kadib ay noo cadeeyeen qaraabada u dhow Cabdi Fatax in gabadha laga furay Cabdi Fatax oo weliba maanta laga furine furinkan u dhacay si private ah maalmahan loo qarqarinayay maalinta Cabdi Fatax live uu soo galay oo uu lahaa waxa weeye waan isdilaya halaysii daayo ayaa waxa la yiri gabadha dalaaqada loo geeyay waana la furay gabi ahaan wax ku harayn Cabdi Fatax ma lahan ayay xogaha qaar sheegayeen xogaha qaar waxay leeyihiin maalinka waa laga furay ayaa la yiri ma ahane lagama furin laakiin warka markii aad isku soo duuduubo wuxuu ku soo aruursanayaa isku imaanayaa in la leeyahay Cabdi Fatax gabi ahaanbo gabadhii way kala tageen no more Cabdi Fatax Mrs. Unsi the boss ku daba arki doona hadaba marka waxaan rabaa sidoo kale inaan u soo qaato saali ayana oo waliba cadeymo inoo ah Mrs. Unsi waxaa jira qoraal ay soo qortay ay soo dhigtay barteeda snapka ayna jirtay in tiktok ga email badan la wareejinay dadka qaarna ayaa dooga naxeen dadka qaarna ay u damqadeen waxaa kamid ah hadda Queen Mustafa waxay leedahay qoraal ay soo qortay walaasheen Mrs. Unsi oo waliba ay leedahay aniga ah cid ii naxees ma laha miya maanta maxaa lii cidleenaya waxyaala noocaas oo kale ah kulli qoraalkay soo qortay waxaa la leeyahay wuxuu ka turjumayaa Mrs. Unsi way iska adkeysanaysaa unma ogiye maanta waxa weeye farxadda ay soo dhigayso tiktokeeda mar ayadoo waxa weeye iska ciyaareyso mar ayadoo noocba nooc soo dhigayso waxay ka turjumaysaa leeyahay Mrs. Unsi inay qalbiga ka gubanayso dadkii inay wax la wadaagto ay diideyso laakiin furinkan inuu dhacay ay dadkii la wadaagtana ay yacni waxa weeye qarinaysa camal in la leeyahay kulli Mrs. Unsi iyo Cabdi Fatax sida hadda xaqiijinta nagu ah weliba soo xaqiijiyey ee dadka qaarna baraha bulshada caanka ku ah ee weliba Cabdi Fatax aad kugu dhow maadaama anagana ka mid nahay laakiin Cabdi Fatax taleefankiisa uu dansan yahay oo nin maanta meel laga xariiri karo uusan ahayn oo nin la raadin karo oo xitaa la soo wareysan karo oo cadeymo aan dhihi karno cadeymo aan idin wada aysan jirin oo aan yacni waxa weeye loo aanin aan isleeyahay oo ninkan uu xanuunsan yahay oo aan nin maanta ku jiro isbitaal oo waliba la leeyahay gacanta operation buu ka mari doonaa oo qalliin xitaa in lagu sameeyo laga yaabaa xinii waxa lay sidoo kale asaga latigiisa qalliin buu ka mari doonaa oo waayo joogti gaarta isku saaid baheen adiga isku soo duubo yeelkeeda Cabdi Fatax waxaan kulli
xogahaas asaga aan afkiisa uga soo ogaan weynay cadfitaax in reerkiisa ay ku meel adeegayaan cabsax loo iman karin meel uu u bixi karin taleefanadina laga wada dameeyey gabi ahaantoodba xitaa dadkii booqanayay waxaa ka mid ahaa cabdikaafi iyo xazaal oo lamaane ah oo ayaga laftikooda dadka baraha bulshada caanka ka ah waad arkaysa cabdikaafi mar uu soo duubay muuqaal uu ku sheegay u lahaa qoyska cabdifitaax inay yacni waxa way ku dhaga adeegayeen oo ay lahaayeen adiga mas-uulsi ku soo dirsatay ma wiilkaartaa inaad waxyaal kale ugu waranto waxyaala noocaas oo kale ah kolley waxaan u maleeyaa in arrintan horto ee hadda finalkeedii ee hoos soo gabagabowday oo weliba ay kusoo aruursatay ee kusoo biyashubatay cabdifitaax iyo lamaanihii aan caadka uga soo hadlaynay isla jecleen inay wada joogaan oo weliba aan lahayn fariimaha aan diraynay war qoyskan sidaan ha loo dhaamo war qoyskan yacni sidaan in maanta ay ku kala tagaan weliba gabadhii umuul ah oo maanta aan isleenahay depression waxay ugu dhowdahay middeedii ugu xumeed sababtoo ah xaaladda dumarka markay tahay qof umuul markay tahay xitaa waad aragtay amale hooyooyin badan oo u waasheena jiro hooyooyin badan oo waxaan ognahay maanta haddii yacni waxaa weeye arrimaha noocaan kale ugu soo dirso aysan awoodin xitaa inay waxa weeye arrimaha noocaan kale ay retain gareeyaan ayna ku dhaceyso inay maskaxda qaraxdo maskaxdaseedaba waxyaalaha pressureka saari karo oo dunidaan maanta laisleeyahay qofka wuu ismari karaa laba fiilaa istaaban karo waxaa ka mid ah qof maanta iyadoo umul ah oo weliba dumar ah in la dhaho maanta yacni waa lagu furayaa oo weliba xaaladeeda aan ognahay qof qalliin ah oo weliba maanta ilma lagu dhex galay ilmaheedii ayada in la kala gudaaday darteed oo sunta ay cabsay darteed loo kala gudaadinayay qalliinka aartu marti gabadh waa la arkeynay iyadoo xanuunkaas oo dhan qabto haddana waxay isku dayeysaa inay weli ay ilaaliso waxyaalaha qaar afkeeda soo maraya inay ilaaliso su-aalaha qaar ee la weydiinayo inay xitaa ka jawaabto horta waxaan leeyahay faamilka ee cabdifitaax uu ka dhashay ee qoyskiisa ah horta wax maan dadka ay ku wada farxaan ma aysan samaynin ma aysan samaynin wax maanta raalligeliyo ummadda islaamka ee weliba soomaaliyeed wax maanta lagu farxo waa ogtihiin kolley markii laga hadlayo qur-aanka iyo meel walba yacni waxaa weye diinta iyo axaadiista xataa kolley markaad daraasaynaysid markii laga hadlayo furriinka iyo guurka markii laga hadlayo guurka waxay ka mid tahay la waxyaalaha uu ilaahay aadka ugu farxo markii yacni labada qof ay si xalaal isku guursadaan oo weliba sida yacni waxaa weeye islaamnimada maanta ay ku dheehan ee sunnada rasuulka sal slam ah inay labada qofka isku guursadaan ilaahay waa uu ku farxayaan lahaa sidoo kale wuxuu ilaahay ka xaroodo uu ka xanaaqa waxay tahay laba xalaal isku guursatay oo haddana kala tegayo mise hadla kala geeyo mise ayaga ha yacni waxaa weeye ha kala tagaan oo ayaga ha isqoonsadaan oo sidaas ha ku dhammaadaan waxyaalaha marka kolley haddana meeshaas sii dabyaada waxay tahay in xitaa dadka la jooga markaas markay isfurayaan dad baa la jooga soomaa yacni dad markhaati waxaa jira furriinkooda xaqiijinayo inay isfuraan markay isguursanaan sidoo kale markhaatiyaa meesha imaadaa waxaa lagu leeyay dadkaasi xitaa laftirkooda waxaa ku dhaceys carada rabbi qayb ka mid a ku dhaceys maadaama dadkaas ayagoo xaajo kale u raadin karo markay yacni waxaa weye kala furayaan oo kale iyo markay isfurayaan oo kale xaajo inay dhex dhigaan ayagoo awoodo maadaama ay ogolaadaan inay isfuraan waxaa lagu leeyay carada kusoo degayso what about hadda maxaa u malaynaysaa marka mis unsi oo maanta ninkeedii iyadoo umul ah oo weli u baahan oo shalay uga soo go'day reerkeedii oo isaga oo ay laheed yacni waxaa weeye kolley maanta waxaan kaaga soo go'ay reerkeygii oo waxaan u yimid si adiga nolosha aan kuula wadaago reerkii ay ka dhalatay waxay u diiday oo weliba u dayrisay isaga dartiis isagana maanta ma uu necbo cabdifitaax oo waxaa weeye isaga ma uu laho aniga mis unsi ma rabi ee wuu rabaa gabadha laakiinse faamilka ayaa waxay ku qasbayaan oo xoog uga dhigayaan inuu furo gabadhan tusaale yar ayaan siinayaa cabdifitaax maalmeed markuu life soo galay uu weliba ka hadlay uu lahaa waan isdilaya halay dhaafo dad yacni waxaan arkayay hablo u badan oo dumar u badan oo gacmaha ka jijiiday oo lahaayeen war waad edab diranta keen telefonka telefonka dhagan dirgisi gacanta looga dhuftay lifeka laga xiray ayaa guri lageeyay maalinka wixii ka dambeysay cabdifitaax telefonkiisana ma daarno meel loogu xariirana ma laha xitaa reerkiisa qaar kamid adaa weydiiso kuuma jawaabayaan su-aalaha ah in cabdifitaax xaaladda siduu yahay xataa adaa weydiiso waxay ku tusinaysaa taasi marka cabdifitaax in gebi ahaan asaga uu ku qanacsaneen ee reerka laakiinse ay leeyihiin wiilkan gabadha ma sii qabay xitaa waxaan maqlay arrimo intaas sii dheer oo weliba xasaasi oo secret ah inay sii sheegayaan in la leeyahay cabdifitaax iyo mis unsi maadaama laba qabiil ay kasoo kala jeedaan qabiilka oo ay ka dhalatay ee yacni waxaa weye mis unsi ayadoo ay yacni waxaa weye diidan yihiin reerka uu ka dhashay cabdifitaax darteed ayay waxay leeyihiin gabadhaan marka horebo adiga isku dirqinaya ma ahane ayadana isku kaa dirqinays ma ahane kulmaana rabin ee hadda fur camal in leeyahay yacni reerkay ka dhalatay darteed in macnaha gabadhaani la iskaaga fogeynayo
أرتو حاليا هاي رير كان أرتو إلهي وحوي أو برجارو أرنت أنا كله يعني هانتي إذا شخصي هانتي إذا مسؤولي وح أي جيس تورت قدر بهاد وح دعاء قدر بهاد وح جوكل على عدده قدر بهاد وح مشكل عودن وح قرن بهاين يعني وحوي قدرت أنا ملكي لقاه الله وكي علي بن أبي طالب ولا يعني وحوي مشينا على خطوات كتبت علينا وكي وديجر علي بن أبي طالب رضي الله عنه يعني حكودي وحان دول سعنا دوني دار مركان جوغنو وادي إن الله قري يعني حكودا يعني دوني دار مركان جوغنو وحان دول سعنا وحوال بانو قد عاي مسيوال بانو قد مادو سيوال بو يعني وحاوي ماد قفو نوغا دعو وحي يعني كو قران تهي ووحو إلهي نو قري يعني كنتن سارو كهر انت عدي يعني لغو أبورين ايا وحال قو قريا وحوال بو دوني تاكور جوبتو كو قد عله انوي وحال الله يبركب تنورتو عيكي ترجميسا عاد فتاح إن جبي هامبو السجن يكون تايبو مسؤولي يكون تايبو صوبته إن لص بيرده واحد سمي سما واحد قرده واحد عليه مسؤول كل قدر وقرد إن معناها دش لو قرده كل وحاله هو دمبي ذنوب تاسل كل يدك ما تقل كيدت كان أيام معناها دش صارنا يوم ما نجي من آخر نعيش واحد لوجيه صوبته الله ما نسربه وشو قرأ سن يعني حاجة كلو تم عند فرين كان لحد يكره إن لك لقيه كل أنا وحركة إن أي تاي واحد قرده بل وحاله هاي كل يرير كان هذا مانتا حقيقي ترى صو حقيقي ولي وفرين كان إنه ياي واحد نبه ولي وأيسن نهين وحش لا يمانت نعيو لكن أيه وطهاي عبد الفتاح مرجع يرير كيس أركان وإنه هيك قادر إنه أبو تخصي أنا نور عبد الفتاح يا سر كوكلي مسؤولي أيك شو كوداي أي يا من وحيلن ورمسؤولي أكو مدير كتاع شخص كوكوس ميوايو عبد الفتاح تا لا دمعين لي كنسيو إن لا دو مسؤولي كلي يسا كو مديرينه رير كأيده أيك دارا تي ميا كوسو جنبدين oo isku qaatay amal ila lahay kulli hordu waxa leeyahay reerka allah u gargaaray umada lamaanaha ay social media ku jiro ha ogaadaan side effect ee ila social media iyo waliba cilada social media ay leedahay inay tan ka mid tahay sababtoo ah maanta misuusi depression ugu weyn ee maskaxda macnaha waxa weey ila hada ka dhaqmi la waxay tahay dadkii tiktok markay muqaal soo dhigto waa yaani waxa la gaarinayaa to an extent in rhetorical questions waxa la leeyahay questions with no answer ida ka jawaabi karin email ay u qaadan dhigtay garaneen in la weydiinay ma yaanig maxaa ugu dishay maxaa u sameysay waxaana noocaas u kala kulli waxa la yahay reerka maanta waxa weey iyaga shalay is calmaday oo waliba waalidiintu isku daray ayaana maanta kulli kala geeyay hadii ay dhacdo in macnaha labadan lamaan in isku soo celin karo si walbo macnaha iyaga maanta isku doorteen lagu wada joogsin karo horta ani waxaan jeclaan lahaa in arintan dib loogu sii laabto hadda email aanay leen waxaydan aradada dabaqoshay leeyihiin in la sii daba qabto ayaan jeclaan lahaa oo sidaan si dhaanto loo raadiyo muqaalka indara ku soo afmeeraya lamaanayaasha dhan ee waliba ku jira barnaamijka waxa la yahay bal waxa ka fiirsataan dhibaatada isku geysanaysan inaysan heerka adigaasi muqaalka indara ku soo afmeeraya meel la roogaasi